boqolkiiba 35 ilaa 40 marka ugu badnayd 35 gaadhay ayaa bixiya maanta halkan cabdikareen waxaan leeyahay degmooyinka intertain la geliyo markaan eegno degmooyinka kiisa sida dhaqaalaha loo kala bixiyo degmada Ibrahim Koodbu 35% bay ka tahay dakhliga ay caasimadu bixiso degmada Gacan Libaax waa 13% degmada 26 Juun waa 12% degmada Axmed Dhagax waa 11% degmada Axmed Macal Haaruun waa 9% degmada Maxamed Mooge 8% degmada Maxamuud Haybe 7% degmada 13 May 5% taas waa 2020 iyo 2019 waxaan leeyahay degmooyinku ha wada bixiyaan cashuurta markay intaasi ka tahay 40% waxa weeye waxa aran 60% magaalo cagaaran waa lagu dhisi karayaa haddii dhaqaalaha la wada bixiyo waxaan leeyahay degmooyinkuna ha ku tartamaan inay cashuurta bixiyaan magaaladu ha ku tartamto inay cashuurta bixiso degmo waliba cashuurta bixiso halkan iyagana waxa yaala oo wareejinayaa dhulkii danta guud ahaa golaha deegaanka aad baa loo xamajiyay wax layd way cunaan lama cunay maanta waxaan wareejinaynaa 2560 balog oo laga dhigsi doono iskuulo caafimaad iyo waxbarasho iyo garoomo kaydkeediina halkan aydu ku haynaa waxay ku jirtaa xilli wareejinta maalmahan waxaa laysla dhex marayay cabdiraxmaan deyn buu wareejinayaa waxaan halkan idinku sheegayaa deyn la wareejinayaa ma jirto waa kharashaadkii socday iyo waxa weeye qaybna dowladda hoose way leedahay qaybna waa lagu leeyahay mashruuca waxaanu ka shaqaynay wadada Berbera 220 kubaan ku leenaa halkan ay ku jiraan wakaaladda biyaha iyo mashruucaanu KFW ka shaqaynayno 580,000 ayaa noogu baqan qaybna waanu kabkabnay wadooyinkii qaybina way noo harsantahay 800,000 waa halkaa halkan waxaa yaala daamukii oo 6,225 oo ah lacagtii ay dowladda hoose lahayd halkanna waxaa yaala kharashaadkii socday oo 700,000 say gudbiyay soo gudbiyeen waxa weeye kolkaa deyn la wareejinaya ma jirto miisaaniyadda lagu kooban yahay halkan cabdikareen waxaa kaloo ku wareejin doonaa xilalkan wareejinaya maanta way badan yihiin waxaan wareejinayaa guddoomiyihii golaha deegaanka waxaan wareejinayaa maayakii caasimadda waxaan wareejinayaa xubin ka mid a boorka sare ee jaamacadda Hakiisa waxaan wareejinayaa guddoomiyihii maayarada Somaliland amba dowladaha hoose ee Somaliland oo dhan waxaan wareejinayaa guddida cusbitaalka xubin ka mid a taytaladaas oo dhan guddiga nabadgelyada xubin ka mid a ee gobolka iyo toogmarintaba waxaan leeyahay intaasoo xilba cabdikareen axmed mooge waa ku soo dhowaynayaa marka wasiirku inoo dhammeeya inaynu xil wareejintana dokumentka kala seexan doonaa halkan waxaan uga mahadnaqayaa mar labaad baan isa soo sharaxay bulshadii taageertay intii ab joogtay waa mahadsantii waxaan u mahad celinayaa qoyskayga magwadeedii oo halkaa fadhida hooyaday intii la shaqaynaysay walaalo shacbigii caasimadda Hakiisa wasiiradaydii arrimaha gudaha ee kala dambeeyey oo halkaa calwaan cadda iga muuqdo Yaasin Faratoon baa ka maqanay Maxamed Kaahin oo wasiirkii aanu isugu dambeynayaa wasiirkaygii howlaha guud mujaahidadaydii wasiirkii xanaanada xoolaha bara saaxiibkaygii saaxiibkay jaamac oo halkan soo fadhiya bara saaxiibadii kaloo saaka filayay deeqii inay yimaadaan xogayaaygii hore xogayaashaydii hore dhammaanba
idinku waa ku jirtaan waa joogtaan oo kaadi ma tiro gala ma ay ku xigeenkayga iyo xogaag iyo golahayga wa kuna haantii siyaasaddu xagti badan bay leedahay maanta inaan baan halkaa ku kulannay ku jiro wuxuu ka yaga gabaday inuu sawir la galo gaas ugu roobay la galay sawir oo asugu sawir ku caay jiray dadan waxaan ku dhahay aniga imaad caay jirina ku sigaad caay jirtay maanta Cabdiraxmaan Maxamuud Cajiid baan ahay waxaan leeyahay dee dusha waanu leeyahay waa laga gudbi jiray xadka ku sigo qura lama caay jirin xadka waa laga gudbi jiray tu shakhsiyey ma jirtay waxaan maglabaad ugu celinayaa halkaa waxa la gaarsiiyey xaaskiisa iyo ciyaalkiisa wuxuu geeyay dibadda ciyaalkayguna dibadda ma joogaan baasaboorna ma haystaan heekiisa wada degay.